ganacsatada la siiyo awaamir cad oo ah in deegaankooda degmadooda ama gobtooda goobtooda ganacsiga amniga qayb ka qaataan oo iyaga amnigooda in la sugaa ay qayb ka qaataan oo ciidamada ay la shaqeeyaan oo ay kaamirooyinka ku xiraan waxaan ku boorineynaa inay kaamirooyinka ku xiraan laakiin cid laga yeelay hanjabaad ma jirto hadalkaas oo suu ku xariiqan yahay cid amniga inay qalqalis gelisay laga yeelana ma jirto laakiin dadku waxay xaq u leeyihiin wuxuuda gaarka inay dhigtaan waxa xusid mudan in maamadaasi in muddo ay xirnayd ee haddana dadaalo maamadaas loogu gurmanaya socda warbixintaasi warbixin si caam aan u hayna maahan social media aan ka aragnay falcelintii dambe laakiin warbixin aan ka warhayno oo aan ognahay oo laceliyoon maxay ahayd isku qayb ka wadanahay ma jirto oo lagu ballamay in laceliyo hase yeeshee falcelintii dambe oo soo laabatay aan social media ka aragnay arrintaasi waa arrin dabagalkeedii baaristeedii iyo ogaashaheeda u baahan laakiin ma ahan arrin aan dhihi karno waa laga midaysan yahay maahan midda kale cid hanjabaad laga yeelay ma jirto dalka dowladda ka jirta system ka jira ciidamada amaana shaqeynaya dadku waxay xaq u leeyihiin inay nidaamkooda rasmi ah wax ku dhigtaan laakiin cid laga yeelay hanjabaad ma jirto hadalkaas oo suu ku xariiqan yahay cid amniga inay qalqalis gelisay laga yeelana ma jirto laakiin dadku waxay xaq u leeyihiin wuxuuda gaarka inay dhigtaan meel lagu hor istaago ma ogin arrintaasi waxay u baahan tahay in si qoto dheer hoos loo ogaado sidaa guud aan ku haynaa arrintaas dabagalkeedii ogaashaheeduna waa socdaa laakiin hanjabaadda aad ku daraysaahay ma jirto mana u malaynayo inay jiri doonto cid 2023 magaalada muqdisho ku dhex hanjabaadaysana inay jirto u malayn maayo cid laga yeelana ma jirto haddii la hanjabo waa mahadsantihiin waa mahadsantaa waa su-aal aad u wanaagsan laakiin haddaan ka fiirino dhanka aan xasaradda ahayn ee xaqiiqada sida wax u jiraan aan ka fiirino su-aashaas waa wanaagsan tahay jawaabta aan ku siinayaa waxay tahay dowladnimada iyo dalka looma sinna dalka dowlad buu leeyahay dowladaa ka jirta ammaanka dalkana in laga wada shaqeeyo qof walba waajibaa ka saaran marka ganacsatada waa jireen duruufo ay ku soo shaqeynayeen laakiin haddii ayba timid in maxaa la yidhahdaa ganacsatada la siiyo awaamir cad oo ah in deegaankooda degmadooda ama soonkooda goobtooda ganacsiga amniga qayb ka qaataan oo iyaga amnigooda in la sugaa ay qayb ka qaataan oo ciidamada ay la shaqeeyaan oo ay kaamirooyin ku xiraan waxaan ku boorineynaa inay kaamirooyinka ku xiraan duruufaha in ayaga amnigooda la sugaa waa waajib ciidanku ka shaqeynayo waxaa intaasoo ciidan ay u shaqeynayaan oo habeeni har maalin loo taagan waa waajib qaroola la gudanayo si amnigooda loo sugo haddii lagu soo rogay in amniga qayb ka noqdaan oo kaamirada ka shaqeeyaan dee waa in ay kala qayb qaataan duruufaha dee dabcan ku xiriirana in la tixgeliyo aaday muhiim u tahay laakiin marna gorgortan ma geli karto in amniga laga shaqeeyaahay waa wax hoosta ka xariiqan oo laga maarmaan ah cid loogu dulqaadanayna ma jirto aniga nafteeda khatar gelayso amniga ka shaqeyn maayo dee qof qawaarijtu ay daynayaanba ma jiro qof amnigiisu sugan yahayna ma jiro qof kasta oo dalkan ku nool ama dalal kale caalam ku nool qawaarijtu dhibaato ku hayso ilaahay baa garanaya xilliga wax ku imaanayaan laakiin waxaa waajib ah munaasib ah in amniga laga wada shaqeeyo dadka amniga ka shaqeynaya furumaha taagan ee ka shaqeynayana waxay ka shaqeynayaan inaan dadkaas lasoo gaarin oo qawaarijtii wixii la halmaalahay soo gaarin waxaan mar kale baaqaas ku celinaynaa dadku inay ka qayb qaataan oo la shaqeeyaan oo garab istaagaan qawaarij tabarteedu maanta waa dhiban tahay qawaarij ma gaarsiisna heer ay dadka ganacsigooda ku tirakoobaan qawaarij ma gaarsiisna heer ay dadka dhaqdhaqaaqooda la socdaan ayadaa baxsad ahoo firxad ahoo oo kaymihii lagu eriyanaya marka dadka soomaaliyeed intaan ognahay waa garab taagan ciidamada ammaanka inta cabsanaysana waxaan u sheegaynaa oo daafaha magaalada iyo meelaha qawaarijtu ka taliyaan degan qawaariju ma jirto dalkaana culays badan kuma aha culayskoodii waa la wiiqay awood ahaan waa la wiiqay dhaqaale ahaan waa la wiiqay dhan kasta waa laga wiiqay ummadda soomaaliyeed has garab istaagaan warbixintaasi warbixin si caam aan u hayna maahan social media aan ka aragnay falcelintii dambe laakiin warbixin aan ka warhayno oo aan ognahay oo laceliyoon maxay ahayd isku qayb ka wadanahay ma jirto oo lagu ballamay in laceliyo hase yeeshee falcelintii dambe oo soo laabatay aan social media ka aragnay arrintaasi waa arrin dabagalkeedii baaristeedii iyo ogaashaheeda u baahan laakiin ma ahan arrin aan dhihi karno waa laga midaysan yahay maahan midda kale cid hanjabaad laga yeelay ma jirto dalka dowladda ka jirta system ka jira ciidamada ammaana shaqeynaya dadku waxay xaq u leeyihiin inay nidaamkooda rasmi ah wax ku dhigtaan laakiin cid laga yeelay hanjabaad ma jirto hadalkaas oo suu ku xariiqan yahay cid amniga inay qalqalis gelisay laga yeelana ma jirto laakiin dadku waxay xaq u leeyihiin wuxuuda gaarka inay dhigtaan meel lagu hor istaago ma ogin arrintaasi waxay u baahan tahay in si qoto dheer hoos loo ogaado sidaa guud aan ku haynaa arrintaas dabagalkeedii ogaashaheeduna waa socdaa laakiin hanjabaadda aad ku daraysaahay ma jirto mana u malaynayo inay jiri doonto cid 2023 magaalada muqdisho ku dhex hanjabaadaysana inay jirto u malayn maayo cid laga yeelana ma jirto haddii la hanjabo waana ka xunnahay hooyo xaawo falka hooyo xaawo ay u xiran tahay maahan falal ciqaab ah ama dembi ah maahan laakiin inta badan markii falalka madaniga ah ama deymaha dadku ay kala qaataan qofka uu bixin waayo
ayaa garsoorka iyo maxkamadda awood u leh go'aanka ka gaaraan waxa xusid mudan in maamadaasi in muddo ay xirnayd ee haddana dadaalo maamadaas loogu gurmanaya socda marka xaaladaasi xaalad amni darro ah ama ciqaab la xariirta ma ahayn